munaasabada bilowga mashruuca weyn ee biyogelinta caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga wajigiisii labaad ayaa ka qabsoomay buurta taariikhiga ah ee Kaaramardha, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha ku xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Ibrahim Cusmaan Faarax, wasiirka madaxtooyada Xasan Maxamed, wasiirka xafiiska biyaha Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Heshiiska mashruucan oo ahaa mid ay kala saxiixdeen xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida iyo shirkad laga leeyahay waddanka Shiinaha ayay ku baxaysaa in ka badan 720 million. Waxaana furitaanka munaasabadaasi ka hadlay Cabdifataax Sheekh Ibraahin, maayarka magaalada Jigjiga. Mashruucan sida uu garaad kulmiye soo sheegay waa mashruuc 10 sano ku dhowaad ka hor la bilaabay oo xafiiska dooxooyinku ugu talagalay in irrigation lagu sameeyo ama beero. Mashruucu wuxuu ahaa in lagu dareeriyo una runtii wax daraasad ah iyo wax madartay dhaqaale cad ah oo loogu talagalay haba yaraatay ee una jirin. Waxaana sidoo kale goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiirka xafiiska khayraadka biyaha deegaanka Soomaalida. Ma noqon doono mashruucan oo keliya baahida biyaha Jigjiga wax lagu haleeyo, waxaan gacanta ku haynaa daraasad mustaqbalka fog oo ilaa 2045 sidii xal waara oo dhinaca biyaha magaalada Jigjiga loogu heli lahaa. Kii xoogga la saarayo filashada korarka magaalada Jigjiga iyo ahamiyadda iyo istaraatiijiyadda dhaqaale ee u yeelan doonta Geeska Afrika. Maaha oo keliya inay Jigjiga caasimadii dowlad deegaanka noqonayso. Waad aragteen toddobaadadii ugu dambeysay, daraataba ugu dambeysa, dhaqdhaqaaqa la xidhiidha in infrastructure isku xidhka dhaqaalaha laga sameeyo Jigjiga xudun bay u tahay. Waxaasoo dhan wuxuu soo jiidan doonaa koboc bulsho, dhaqdhaqaaq dadeed oo fara badan oo la imanayo laga tagayo, iyo korodh bulsho oo magaalada laftirkeedana inay korodho, adeegyada magaalanimadeedu korodho. Tiyo taa laga duulayo xafiiska biyaha iyo xukuumadduba waxay gacanta ku hayaan daraasad mustaqbalka magaalada biyaheeda lagaga haqabtirayo. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo goobtaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay qabaan inay wax weyn ka bedeli doono mashruucani baahida baahsan ee ka jirta dhinaca biyaha. Bilowga mashruuca biyogelinta magaalada caasimada ee Jigjiga waxaan dhammaantiin leeyahay hambalyo. Marka xiga macluumaadka mashruucan si ballaaran waxaa uga hadlay madaxa xafiiska biyaha, madaxa xafiiska maaliyadda iyo mas-uuliyiintii iga horreeyay inaan mar labaad ku noqdo oo idinku caajisiyo ma rabo. Guud ahaan magaalada Jigjiga caasimadda inay biyo la'aan tahay, biyo la'aantaasna ay ka timid iyada oo maalgashigii loo baahnaa in la geliyo aan la gelin ilaa iyo hadda. Hadda mashruucan la wadaana qayb ahaan dhibaatadii noocaas ahayd wax ka qabanayo. Mashruuc kan ka ballaaran oo daba socda oo ku xisaabtamaya korriinka magaaladana isagana hindisaha lagu hayo inaasay ku soo ururaysa. Ugu dambeyntiina dhirbeeris ayay mas-uuliyiintu ku sameeyeen agaarka goobta loo qorsheeyay in laga hirgeliyo kaydka waraabka biyaha. Istaam Cabdixarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G.
ku isticmaal simikaar kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil Group